waxaynu maanta halkan ku duubaynaa tix la yidhaahdo hodan ama hodan. Waa 2 August 2015 bay tixdaasi ahayd. Waxayna ka hadlayso iyo dhumucdeeda waxaad ka fahmi doontaan gabayga iyo midhaha. Waa Cabdijibaar Aadan Gaas Macal Ibraahin. Waxaynuna duubanaa 2 August 2015. Hooyaalayay, gabayga waa lagu hagaajaye, waa hilinkii reega u furiyo hanaad ugaaskiye. Ana aan hadeer qaado waa haybad gooniyaha, haddaan midhaha ku soo qadimo hadalladan magay. Hayaan bay adduunyadu gashiyo higsi nololade, heeg dheer ayay mara hayaan lagu hilo baaye. Innaguna hambadi baan rabnaa damac hagaasoobay. Togageenna hawanaye dad ku halakeeyey, hara wada waqooyi ah haddaan maxdaha buqoollo. Haddaan harada waa hel xidhnu daad ku habacleeyo, hawd sare markuu kaga curtee higil madobaado. Markuu daadku heehaabaye hilimadu jeexdo, haddaan beeraheenna u hurraa hodanti weeyaane. Hilaac bilig leheegada cartamay hirar ka soo muuqday, onkad hugugu fleeyiyo hoglaha hilinka sii qaada. Halkii aad jallecdaba daruur hebee tiqlaynaysaa, haddii aan wuxun lagala hadhin haradu waa oone. Haradu waa oone, dacar bulqal ku geynayo badaha hoostooda. Markuu gugu hagaagugu curtu qararka hehaabo, sulaacada markuu hugunka guux dhiraha habhaabto. Markii ay saraatiya hayaan hirar ka waaweyni, reeraha markuu soo hinjiyo hoogay daba yeedho. Uu hoolka badihii ku daro hana dadu qaaday, hoy tacab haddaan ugu kacnaa hodanti weeyaane. Wax la yidhi rahbaa heesayo hoobaydaa guraye, haddaan caawa hogoshii heloon hirarka jidhaayo. Hadda waa rahbaa, hadda waa rag baan ahay, ragguna waa rahi hore. Wax la yidhi rahbaa heesayo hoobaydaa guraye, haddaan caawa hogoshii heloon hirarka jidhaayo. Hadda waa rag baan ahay, ragguna waa rahi hore. Innaguna hadeer waa halkaa higsi kaba dheere. Mawjadaha tog dheer hawle iyo hirarkaysii xawle, yaa heel xareeduu habeedhoo digodan haabta. Haddii aan wuxun kala hadhnaa hodanti weeyaane, durdurka halaasi u socdee qararka hawleeya. Xargagada jidhan lagu haftiyo molku hodan yeelay, haddii aan wuxun kala hadhnaa hodanti weeyaane. Haddii aan wuxun kala hadhnaa hodanti weeyaane, hal kursiya nin loo dhiibay baan hiifaynaa abide. Maan hoos u soo jeesano higsi maan damacno. Waa ticdii hodan iyo Cabdijibaar Aadan Gaas Macal Ibraahin, sidaa iyo salaama Allah.